حسبي جم عارض كوطني هي الشاعية هنا يجود حقيقة رادنا وصاريان أردت لحري دا هشيس كمال جلنت ذكرت بربرع خلاف وكذا شيء سدن وحشاك حق هيها جودة حسبي جوطني خضر حسين عبدي وحان دون إن هل كان كذا واقع جودي وجدوميه مجعابي أو أه جود الشرعي أو كشقين دونتا إيج دونتا دراسين دونتا حق دراعدا رادين دونتا أو كسابسن أرمها دستوريكا دستورك إلا تشبيي مركا لو إيجي هشيسكن وجودي سكو شرطة خبرو إيو غريقانو حزبك كترسن يحل دبانو guddiisa waxa kale ay eegi doontaa dadka aan xilal ka haynin ee dalka khaladaadka ka galay marka heshiiskan laga hadlayo arimahan dariiqa loo mari karo ee saxda ah ee sharciiga ee maxkamad loo geyn karo ay talana ka keen doonaan oo ay xubnaha baarlamaanka ee xisbiga iyo sidoo kale maxaan ku raadahay xisbiga guud ahaan tiiba ay talo uga keen karaan xubnahaasi la magacaabay waxa kamida غريقان حلدبان حسين احمد عيديد وحكى لو كميدا غريقان حلدبان محمد صالح عقه يو غريقان برخط تام حرسي وحكى لو شقين دونا خبير اجنبي او كو تخصصي علمي مخان كو دهداي انترناشنال لوغا قوانين تا عالمي ما دامو ارمهن اي وح بدن علاقه ليهين مخان كو دهداي قوانين تا عالمي marka run ahaanti intaasan ku soo koobaya yenan maxaan ku raahday sheekadu noqonin maxaan ku raahday hal hadlo un laakiin tiisa waxa dulucda dooda xisbigu ka hadlaayo oo shan taas su'aalood ku ururaysa oo ah khudbadii gudoomiyaha ayaan tii dhawayta jeedinay waa kuwa ku jawaabaha u baahan run ahaanti heshiiska anagu hadaan wadaninahay waxaan u aragnaa inaannu ahayn heshiis dheelitiran xukuumadu waxay u baahan tahay inay sharaxdo sababta iyadu ay u leedahay u dheeli tiray anagu sababta aan u leenahay ma dheeli tirna waxa weeye dakada barbara waxa wadakad shaqeynaysa oo dhisan oo maxaan ku raahday dakhliga ugu badan ee wadanka soo gala uu ka soo baxayay wadakad mareykanka iyo ruushkuba ay maalgelin hore ku sameeyeen oo ay dhismaheeda ka qayb qaateen marka la yiri dakadii waxa la gelinayaa oo lagu balaadhinayaa 424 milyan waa sida iyagu ino sheegeen ee la yiri boqolkiiba 70 inagu waa inu leenahay waxa halka ka soo baxaysa in qiimaha dakadu ku fadhiya ay tahay 547 milyan iyo 600,000 marka dakada barbara qiimaheedu ma 546,600 ba marka dakada oo dhan la qiimeeyo figarkaas iday ku heleen maaday qiimeyntii iyo daraasadii feasibility study-gi ay ku sameeyeen dakada markii qiimayaashan la gaaray ayaan aadan mar warbaahinta Star TV Hargeysa.